Muraasibadani sida weyn la isugu soo dubarida ayaa ujeedkeeda guud daaranaa soo dhaweynta taageerayaal cudud iyo miisaale oo la magac baxay geediga guusha oo taageeradooda ku biiriyay xisbiga wadani kuwaas oo ka soo kala jeeda gobollada saaxil iyo maroodija waxaana munaasibadani ka qabsoontay mid ka mid ah howlalka waaweyn ee hoteelka mansuur iyaduna ay ka qayb galeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ku-xigeenkiisa badiba hogaanka sarsare ee xisbigaasi siyaasiyiinta cuqaasha mujaahidiinta haweenka iyo taageerayaasha munaasibadani lagu maamuusay ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay kuna soo dhoweeyey taageerayaashan iyo xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi xisbiga anigoo ku hadlaya afkiisa inaannu halkan ku soo dhoweyno oo xaflad ugu qabanno haldoor ay hogaaminayaan madaxdii dhaqanka siyaasiyiin iyo aqoonyahan ka soo jeeda sida ku cad boodhka beesha reer cadaawe geestooda mas-uuliyiinta ku midoobay geediga guusha ee ku soo biiray xisbiga wadani oo hadalka iska daba qaatay waxay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani sida mugga iyo miisaan kale ay u qaadeen reer saaxilow inaan yana inan reer saaxila codkayaga waxaanu ballan qaadaynaa madaxweynihii maanta uu fadhiyaa mustaqbalka inuun hiil iyo hooba kula garab taagnaan doonno insha allah bismillaahi kariim waxaan ahaa xogayihii xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil ee ugu muddada dheeraa ee 7 sano joogay waxaan iska casilay sanad halkan saacaddan kaga biiray oonun ku galay oo loo tagtoonaa cudud iyo caqli iyo codba xisbiga wadani uu hogaaminayo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro foodka xabad ku dagaalami mayno soomaaliyaba ma jirto beedka yar qalxin mayne kulmiye food buu nagu qiyaameeyey food baynu kaga qaadinaa waa nin xigay iyo nin sokow waddankeeni gurmad buu baahan yahayhoraadoodimaa horena ma lahaayeen intana waa horweyn foodi oo weliba galbeedka saaxila ayaa maanta uga soo jebisay waxaana hogaaminaya oo labeentaa maanta hogaaminaya cali hallakacay iyo xuseen raaf maxamed cali cabdi murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadani madaxweynihii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani oo madasha hadalka iska daba qaatay waxay dhammaantoodba si kal iyo laaba u soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray gabagabadka la fadilay waxaa ka mid ah madaxweynaha aynu u sharaxayno madaxweynenimada cabdiraxmaan cabdillaahi ciro ayaa ka mid ah aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa idinkaa xaflada leh maanta waxaanu idin leenahay guulaysta xisbiguna guusha uu gaari doono waxaan filayaa inaad garab ka noqon doontaan insha allah gabagabadii munaasibaddaasi waxaa soo afmeeray murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro isagoona halkaasi kaga dhawaaqay in haddii talada dalka uu ku guulaysto oo u samayn doono ciidamada somalilan xafiiska xaqsiinta oo ay ka helayaan xuquuqdooda waxaa kale oo uu hay-adaha garsoorka ku eedeeyey inay ku dhex milmeen siyaasadda xisbiga kulmiye isagoona ugu baaqay inay dhex ka ahaadaan xisbiyada tartamaya markay hawlgab noqdaan markay dhintaan markay hawlla soo deristo xafiiskii xaqsiinta waxaynu u baahannahay sidii walayaal cadaalad inagu siiliga inagu laga waxaan aada uga yaabanahay waxaan maqlay oo hadda ka arkay oo sawiradooda lay tusayay guddoomiyeyaashii maxkamadaha ee xukumay xogayaashii xisbiga xogayihii ciyaaraha iyo guddoomiyihii dhallinyarada oo ku jeeri qaaran calankii kulmiye tono haddaynu isku dhacno qarankan yaa u garnaqaya dee hadduu garsoorina kulmiye noqday maxkamadiina kulmiye noqoto yaa inoo kala garsoorayo labaad tusaya in doorka beesha caalamku muhiim yahay in goobjoogayaal caalamiy muhiim yihiin waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka
oo ku dhawaaqday in goobjoogayaashu ugu horreeyay ay noo soo dirayaan haddii ay ka dhigto. ayaa guud ahaanba ku soo ilaatay farxad, rayrayn iyo jawi degan. Waa Idris Cabdilla Ismaaciil Beershiya, Telefishanka Caalamiga ee Somali Cable, Hotelka Mansoor, Hargeysa.